shirweynaha dhalinyarada beesha reer cilmi ayaa habeenimadii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shirkani ayaa waxaa ka hadlay aqoonyahan madax dhaqameed mujaahidiin dhalinyaro iyo haldoorka iyo labeenta beelweyntaasi, waxaana ugu horeyn halkaa lagu bayaamiyey qodobadii ajendaha shirkaasi. Waxa weeye in la xoojiyo isku xirka iyo midnimada guud ahaan iyo gaar ahaan dhalinyarada. Qodobka labaad, in la xoojiyo lagana wada qayb qaato sanduuqa horumarinta beesha. Qodobka saddexaad, in la taageero dalada dhalinyarada Hormuud oo isxilqaan isugu taagtay inay ka shaqeyso midnimada iyo horumarinta reerka. Qodobka afraad waxa weeye in loo kuurgalo hadeegada, in loo kuurgalo lagana warhayo baahiyaha deegaanada beeshu degto. Qodobka shanaad, in la sameeyo guddi horumarineed oo isku dhaaf ah oo ka kooban odayaal dhalinyaro. Way qodobka lixaad, in la qabto shirweyne dhaqan oo lagu qabanqaabinayo oo lagu qabanayo mid ka mid a deegaanada reer ku dego, in haweenka ay ka qayb qaataan bal hawlaha horumarinta beesha, in haweenka ay qayb qaato hawlaha horumarinta beesha bal. Way qodobka sideedaad, in dalada Hormuud ay soo dhaweynayso baahina ay u qabto in la sameeyo garab haween. Way qodobka sagaalad waxa weeye, in la joogteeyo lana xoojiyo xiriirka wada shaqeyneed ee dhalinyarada iyo odayaasha oo gaabis badani ku yimali. Way qodobka tobnaad, in xaalad kastoo soo korodha ay hadday tahay mid beesha gudaheeda iyo mid guud oo saameyn ku leh beeshaba laga yeesho tala midaysan. War haddii wax soo kordhaan inaynu talo midaysan ka yeelano, taasina waxay noo sahlaya inay waxay noo dhisan yihiinoo marka horeba aynu hogaaleenay. Sidoo kale halkaasi dhammaantood hadallada ayay ku kala dambeeyeen. Waxaan leeyahay saddex qodob ku dadaala, isku duubnidaa muujiseen ku dadaala insha allahu tacaala, dulqaadna ku dadaala oo kolley meel dad isugu yimid laga xagxagasho laga waayi maaye, waxbaa bilowdeen waxaa ilaa ka biyo gaadhaan dulqaadkeedana yeesha. Midda saddexaad, had iyo jeer dadku wuxuu meel ku maraa dhaqaale. Lixajeclada odayaasheedii ka horreeya lixajeclo xumaa lagu yar sheegi jiray, taana iska ilaaliyo lixajeclada qaadhaanka hura sanduuqa buuxiya. Maxaa idin idhaahdeen inuna waxa jeebkaaga ku jira waxaad ku dadaashaa inaad reerka meel sare ku gaadhsiiso. Duwarkana waxaan leeyahay waqtigan iminka la joogo ragga dumarka ayaa ka dheereeya meel aanay wax ka qabanna waxba kama qabsoomaan. Waxaan idin leeyahay idinkuna guntuga dhiisha iskaga dhiga, inamada iyo habluhuba sidaa u shaqaynayaan ha u shaqeeyaan, dumarka waaweynina ha garab galaan. Odayaasha iyaduna dib baan isu noqonaynaa, dee doorkii aanu lahayn ama waanu qaadan, dee ama sidaa mirta laogaga tegay baanu laogaga tegi doonaa insha allah. Shirkani waa shir aaya ka tashi, waa shir la ysku baranayo, waa shir dhalinyarada loogu ducaynayo. Halkan maamadii caaqilka oo waxa weeye waalidinoobaa inagu ducaysay, ducada ilaahay ha inoo aqbalo, maadaama xafladani ay tahay xaflad dhalinyaro, ay tahay xaflad ay isku baranayso dhalinyarada beelweynta cilmi aadan oo isku baaraygayso oo uu noqonayo shirkii koowaad ee xubno inta la-eg ay ka soo qayb galaan. Aniga waa markii u horreysay dhalinyaradu haddii aanay intay dhalinyarta yihiin aanay waxa weeyaan qayrkood in badan mirta kaga tegin oo in badan iyagu aanay dadaalin oo in badan iyagu aanay tashan oo in badan iyagu aanay isku tashan. Waxa weeyaan beritoole marka awlu timaado dee waxa weeye waa la is-eegaya. Waa dhalinyaro waxaan leeyahay isku xidhnaada dadaala, horaan u sheego odayaashii iyagu waxa weeye way sii socdaan, laakiin intaynan halkaa joogteen dhalinyaro aaba isuran magaca reerka waxa weeyaan sideenna meel aynu tagnaba. Runtii markii waxa weeye safar dheer baan soo galay, runtii waxaan ugu soo safarnayna waxay ahayd inaan runtii farxadda iyo kulanka aan kala qayb qaadano dhalinyarteeda aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Kolley adduunka imanka aynu joogno waxa weeye dee waa qabaayil, qabaayil weliba runtii waxa weeye sidii isugu xidhan yahay, hadday tahay horumarkiisa iyo hadday noqoto waxa weeye howlihiisa yacni masiirkiisa iyo waxa weeye hadday noqoto iyo midnimadiisaba
runtii qabiil waliba waxa weeye isku xirnaan baa jirta laakiin inaga marka runtii loo eego de waxaan filayaa dhalinyarta oo kulankii koowaad ay isugu yimaadaan shir sidan oo kale ah taladan hormuud horta waxaa la aasaasay November 2023 waxay jirtay muddo 6 bilood ah iminka taladan inta ay jirtay 6 bilood waxay qabatay inay isku xidho dhalinyarta reerka heer gobol ilaa heer degmo waxay kaloo suurtagelisay inay maxay ahay tolay shirkan ballaadhan ay soo qabanqaabiso ragga dhalinyarada ee dadaalay ee halkaas soo gaarsiiyey ee hawsha halkaas soo gaarsiiyey ma laha mustanbeed cid ka dambaysa oy dib ugu noqonayaan oy tala weydiinayaan ma jirto mustanbeed male macnaha iyaga oo keliya ayay isxilqaamay waxaana soo dhigay kulankeennan hoodaale baan ka hadli doonaaye noqo hogol da'ayso oon marnaba laga haradayne noqo harabiyowday oy nafluhu ka hirqan doonaane higsigiinna waad gaadhaysaan oo hubanti weeyaane insha allaahu waxaad haabateen wuu hirgelayaye haliyayadii agaasimayna waanu hambalyayaaye wixii resource xaq u leenahay inaan doorano wixii aan xaq u leenahay haddii tahay deegaanimadeena ee dowladda naga maqan waa ay cashuur bixiyaal baynu nahay xaq iyo xuquuq baynu leenahay muwaadiniin baynu nahay wax kastoo aynu xaqeyna haddii tahay gobollada dalbadheed gobolka togdheer labada gobol weliba khaasatan wixii aynu xaq u lahay inaan doonno waa waajib waxaan ku soo gabagabaynayaa aynu tashanno tareenku waa dhaqaaqay waa maalinta warsa taarikh baa ku taa inagoo naga halkaan isugu nimid insha allah halkaa iyo meel ka saraysan waanu taagi doonaa haddaynu dadaalana saddex sare kadib golayaasha deegaanka ee waynoo burburin ay khaasatan taagalka inoo tahay waynu gaari doonaa insha allahu tacaala ummadda iyo dadku waana baran doonaa waxaanu hay waana isbari doonaa laakiin insha allahu tacaala aynu dadaalno rag iyo dumarkuna waxa weeyaan waddankan maanta la joogo waa halhuulaha meesha dhaqaalahayaga uhuriya faxnimada iyaga ah reerka iyaga u bahan weyn marka qof walooba insha allahu tacaala insha allahu tacaala xagga dumarka waxaan ku soo gabagabaynayaa dembiga in lalaha dhaaf kii waalidkan laha dhaaf wixii islaama dhirtaa lahow naxariisto wixii bukaan laha shaafiyo wixii caafimaad qabalaa taabiyeedo cidhiidhiga iyo culadaha iyo cudurada iyo abaaraba allaha inaga qaado iimaanka allah inoo barakeeyo taranteen iyo tayadeenaba allaha barakeeyo tawfiiq iyo maqaafo allaha ina siiyo awlaadda allah inoo barakeeyo ooriya allah inoo barakeeyo dhallinyarada allah inoo barakeeyo waayeelka allah inoo barakeeyo arsaaqda allah inoo barakeeyo miftaaxa ilaahay inoo furo miftaaxa allah inoo furo qaatumada ilaahay khayr inagu qaybo khayrka aakhiriya ka duyuba allah ina siiyo sharka aakhiriya ka duyuba allah inaga nabadgeliyo ilaahay kuwa israaca ee tawfiiqa maqaarfa isto raaca ee taladoodu hagaagto ay tafooqdoodu hagaagto iimaankoodu iyo neeftoodu is yeelaan ilaahay ha inaga yeelo subxaana rabbika. masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121